iyadoo lagu soo guuleystay ciribtirka qabaariibta ee bariga gobolka shabeellada dhexe ayaa ciidamada macaawiisleyda galbeedka iyo bariga gobolka shabeellada dhexe waxa ay u midoobeen la dagaalanka kooxaha qabaariibta al-shabaab iyadoona ciidamo ka tirsan macaawiisleyda bariga gobolka shabeellada dhexe ay soo gaareen deegaanka jariiro ee dowlad goboleedka hirshabeelle waxaana hogaaminayay korneel cismaan beerey oo horey kaga soo qayb qaatay ciribtirka kooxaha qabaariibta ee bariga gobolka shabeellada dhexe islamarkaana wakiilka dowladda federaalka soomaaliya isagoona sidoo kale ciidamadan ku wareejiyey raashin mootooyin iyo xoolo nool loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada dib u xoreynta ee gobolka shabeellada dhexe ciidamadan ayaa isla gartay in si wadajir ah ay kaga howlgalaan galbeedka gobolka shabeellada dhexe maadaama magaalooyin fara ku tirisa ay kaga dhuumaaleysanayaan kooxaha qabaariibta al-shabaab taliyaha ciidamada macaawiisleyda galbeedka gobolka shabeellada dhexe iyo afayeenka ciidamada macaawiisleyda ee bariga shabeellada dhexe oo labadooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay u midoobeen ciribtirka kooxaha qabaariibta al-shabaab waxaan u nimiday taakulaynta ciidamada macaawiisleyda eeriyadan anukoo ka socona degmada mahaday waxaan ugu nimiday dhiirigelin gurmad taakulayn maadaama aan halgan ku jirnay laba sano iyo jarjar cadowgu inta uu joogyo uu diris kula yahay ma nasa kartid maadaama cadowgu weli uu diris nala yahay waxaan u nimiday inaan dadkan ehelkayna oo aan diinta walaalaha ku nahay oon dhalashada walaalaha ku nahay oo cadowgu uu naga dhexeeyo inaan u soo gurmanno oo aan taageero aan ugu nimaado waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliya dowladda soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha mudane xasan sheekh maxamuud muddo waxaan naawalayni oo cadowgan aan lahayn oo tabaalaysan oo dhibaatada ku hay ummaddeenna oo raxsan ha joogta ama bari ha joogta marka waxaan rabaa inay horta tii rajadii oon dowladda xaggeeda ka qabnay horta maanta waa timid deeqdeedii waan haynaa waxaana uga mahadcelinaynaa intii ka shaqaysay cid alaalalo kule oo abaabulaha macaawisleyda mahadaay ama yiraahda bari cismaan beerey gudoomiyaha maamulka degmada gamboole ee gobolka shabeellada dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo ciribtirka kooxaha qabaariibta al-shabaab waxaa soo lameey tii federaal imaada maanta federaal wakiilaha soo dirtay ayaan noo keenay raashiinkan 100 askari saadkooda ilaa 30 maalmood annaka 100 waa ka badannahay laakiin waa isku ceshirinaa iyo 2-3 lugoodley iyo 2 mooto lugoodley 4 gaadiid cusub celis ahaan oo cusub bacdooda ku dhagan waxaa noo keenay iyo nin neefgeel soo socda waa soo socyaa hadda qodobada soo gaari waaye arrintaas waxaa u mahadnaqoynaa marka ugu horreysa dowladda federaal oo hogaamiya xasan sheekh maxamuud korneel cismaan beerey oo wakiil ka ah dowladda federaalka soomaaliya islamarkaana raashinka gaadiidka iyo xoolaha noolba ku wareejiyey ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in waqtiyo kala duwan ay haminayeen in ay soo gaaraan galbeedka gobolka shabeellada dhexe agsan oo khawaarijta lagu xoreyhaayo in badan ayaan sugaynay inaan galbeedka u gudubno waxay nagu qaadatay 2 sano inaan webiga ka soo tilaabno waxaan helnay dadkii ahalku ahaa halganka oo uu ka dhashay sida xasan barsane jinna allaha siiye halgamaagi weynaay waxaa laga rabaa marka waxaa la yidhi soomaali waxay tiraa gedacankiisa u dhala dadka meeshaan jooga waxaan ka rabnaa annagu haddii aan nahay heerbari galbeedka saas uma naqaano anaa xoogoo jabhaday jirmoog iyo dadka waa ku liitaa dhinacaan sidaas darteed inaan dhiiri gelinno oo ayaguna horkacaano indhanoo noqdaan cadowgan na dullaystay 15 sano ilaa 16 sano ummaddan ihaanaystay inaan ka dul qaadno aan u soo baxnay waxaan garab ka helnay dowladda federaalka oo ilaahay noogu soo gargaaray inay na caawiso
أو راشن نسيسو أو جديد نسيسو أو أي تراها لسكن عشادوغ مرهدي أن هلني جديد كأن راعي لهين إيو راشن كأن عول لهين شردي ما أهدتك إني مشار غاتان وحاشردي عدوغور إنسي مشار ودن كاناء وبرواقو هدنا وحنو كاني قدوميها أن دقمدا قنبولي حسين فوريو وحد يقول قدومي أفر موتو ولبا لبا لقود لي يلبا إن يلبا سدح لقود لي ويقا قدوم راشنكي وكوساري هاي طب بقولن انتي صدنك مع الموت بقول كود راشنكي وكوساريهين وحكالو إنكانية دون كاريكرنو وكوسو بينا عبد الرحمن حسين عمر ودني ورباهن تقارن كصوماليات جوهر.